Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan ayaa Kormeer ku tagay wadada isku xidha Burco iyo Laascaanood oo dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono taas oo hadda gacanta ku hayaan farsamayaqaanada dhisaya wadadaasi Kormeerkan ayaa waxa wasiirka ku weheelinayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Mustafa Qalab ugu horeyntii waxa wasiirka uga warbixiyay halkay wadadu marayso injineerka gacanta ku haya wadadaasi iyo maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland wadadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yiraahdo shamiitada ama kontroolka bari ee magaalada Berbera taas oo dhulkaas oo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen runtii ay go'aanka hay'adda horumarinta wadooyinka iyo wasiirkeedu ay go'aanka qaateen isla markaana aan dayactir ku soo sameeyney sad horaba ku soo marteen jidka halkan imika inuu joognaana ay tahay yarowe taas oo qorshahaygu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday inuu gaarno sida ugu dhaqsaha badan leh runtii wadada dhowr qaybood ba damage ka soo gaaray ama dayactir u baahan runtii waxa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keenii kara waxa kale oo iyadana jira maadaayo muddo badan aan wadadan waxba laga qabannin runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idin muuqata ma arki doontaan iyo meelaha badan oo ay biyo ka dul dhaceen runtii dhamaan wasaaradu waxay xil qaaday mas'uuliyadda u qaaday iyo hay'adda horumarinta wadooyinka iyo waskaashanaya mas'uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawsha loo dayactiro isla markaana aanu ku guda jirno waqtigan haadirka qorshahayaguna wuxuu yahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda inaanu ku gaadhnay ilaa Laascaanood dadka wadadan mara waxay mar walba weydiiyaan laba arrimood wadada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goorma sameynaysa iyo wadada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goorma sameynaysaan waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay'adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is hoos taga ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabe habaynta wadada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco intaas ka dib waxa ayaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco waatanka halkaan joognaa waxa weeye waa wadada u dhaxaysa Yurowe iyo Burco sida runtii halkan maanta waxa noogu yimi wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo hawlwadeenadiisa saraakiisha wasaaradda dhamaan waxay hawshaas maanta halkan u marayaan wasiirku shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka iyo gaadiidka maraya wadadan dhibaato weyn ku haysa ay suurtagal tahay in baabuurtu ku qalimaan ama wax kale iyaguba isku dhacaan in mid god ka beero mid kale ku soo beero dadna ay dhibaato ka dhacdo waxaasoo hawla ayaa lagu qabay iyo waxaasoo dhibaato ayaa lagu qabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore mahadle mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in way ku siman tahay oo ku sinmo wadooyinkaas way baabaasanaayeen naf iyo maalba dadku waxbay gaadhsiinayeen wasiir waxaanu ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirka wanaagsana saliimka ee aad ku keentay in la dayactiro wadooyinka ilaahay inuu siiyo annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa gobol ahaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan waxaanu yiri qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka wadooyinka in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogto ah uga shaqeeya sidaa uu sheegay gudoomiyuhu runtii wadada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta waxna dad sameey baa keena halkaa beer dhowr jeer hore ka shaqeynay waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanaalada ay ku soo duwaan beero ay soo duwayaan waxay dhibaato ku yihiin wadada waxa ugu muhiimsan waxa weeye wadooyinka qofka wadada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa ra waxaan jecelahay inaynu ka deeno dhibta gobolka Togdheer guud ahaan iyo Soomaaliland waxaan doonayaa inaan u sheego wadada u dhaxaysa Burco iyo Berbera dayactir dhibaa dhawaan lagu sameyn doono 4 bridge shaqmeed horey uga shaqeeyeen 4 taharay iyo inta sheekha dhiman inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineerada ku taliyeen iyadoo la laaban booyaane inaan la dayactir kareynin marka iyadoo la laabaya
waxa kala dhibi naga haysta inta inaf madoobi inaan janaf madoobi insha Allah leeyir baan saarayna marka imka la buuxbuuxiyo maxamed saciid gaxnug televisionka caalamiga badacas burco moogtahay in intaas in ka badan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo wa telesom